muddo konton iyo afar maalmood oo kaliya ayaa waxaa ka harsan xilliga la filayo in dowladda waddankani Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Xisbiga Conservative-ka ayaa maanta waxa ay soo gudbiyeen sababta keentay in ugu yaraan 12 mudane oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka gebi ahaan laga ceeriyey. Raggaas oo ay ka mid yihiin rag magac dheer ku leh xisbiga Conservative-ka ayaa xisbiga waxa uu sheegay in arrintan uusan ka dambeynin ra'iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson, laakiinse waxa ay sheegeen in constitution-ka ama sharciga xisbiga Conservative-ka uu sheegayo haddii aad markaasi kasoo horjeysato danaha xisbiga in awood loo leeyahay in xisbiga laga ceeriyo. Sidaasi darteeda ayaa waxa ay sheegeen in mudanayaashani aysan isku soo sharaxi doonin wa haddii uu dhaco doorashooyinka la filayo in waddankan Britain ay ka dhacaan. Arrintan ayaa waxaa runtii aad iyo aad kaga walwalsan boqolaal ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo sharcigani runtii uu ku beeray cabsi culus. Raggani 12-ka ah ayaa waxaa la filayaa in ay shaqo la'aan ay ku dhacdo, isla markaasina aysan dib ugu soo laabanin iyagoo isticmaalaya magacooda Conservative-ka. Dowladda waddankan Britain ayaa haatan waxa ay la ildaran tahay dhibaato dhanka siyaasadda oo aad moodo ilaa haatan in aanan xal loo helin. Waxaan isku dayi doonaa mar waliba inaan idin soo gudbino wararka ugu dambeeya ee dhanka siyaasadda ee waddankan Britain. Jal Commission-ka waddankani Ingiriiska ama hay'adda qaabilsan arrimaha caruurta ee waddankani Britain ayaa dowladda waddankani waxa ay ka codsadeen in iskuulada kala duwan ee waddankani Britain siiba dugsiyada sare ay furnaadaan muddo 7 maalmood. Arrintani ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii waddankan Britain ay ku sii kordhayaan dhibaatooyinka ama bullying-ka lagu hayo caruurta dugsiyada sare ee waddankan Britain. Maadaama haatan dib loogu laabtay waxbarashada waddankan Britain ama xilliga waxbarashadeed ee waddankan Britain, ayaa waxa ay cabsi weyn ka muuqataa caruurta ku nool waddankan Britain iyagoo ka cabsanaya qalooyinka iskuulada laga ceeriyey oo dhalinyarada ay u badan yihiin in ay u istaagaan marka ay aadayaan guryahooda. Cabsida caruurta ka muuqata darteeda ayaa dowladda waxa ay bilaabeen xayeysiin ay waalidiinta iyo caruurta ay kaga digayaan haddii ay la kulmaan qolooyin ay markaasi isdhihi karaan dhibaato ayay idinkugu samayn karaan, in ay markaasi si degdeg ah ay u soo wargeliyaan ciidamada booliska. Anna Linkford oo ah haweeneyda haysata Children Commission-ka waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay dowladda ay u gudbin doonaan, isla markaasna la doonayo in la tashiilo ama la yareeyo saacadaha ay haatan iskuulada ay dhigtaan, laakiinse 7 maalmood ay iskuulka u furnaado. Waxaa kale shaaca ka qaaday xilligaasi in ciidamada booliska ay u fududaan doonto dhalinyarada jidad ka taagan ee dhibaatada ku haya bulshada waddankan Britain, siiba ardayda ka soo baxday iskuulada isla markaasina doonaya in ay guryahooda ay soo aadaan. Arrintani ku saabsan in dugsiyada sare ay furnaan doonaan muddo 7 maalmood ah ayaan waxaan isku dayay, isla markaasina su'aal aan ka weydiiyey inan yar oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga sare ee Locksford oo ku yaala bariga magaalada London. Having school 7 times a week is ridiculous. Not ridiculous to the fact that students may not approve of the idea, but the fact that officers are using this as an opportunity to fight against gangs within schools. Schools should not be the only source of gangs, yet proclaiming that the school system will take a drastic change will disrupt. If gangs were such an issue to the point that the government is willing to change the system for the sake of it, easily apply more community officers upon the street and make sure actions towards problems like this can be resolved in the quickest of solutions. The likelihood of what happens after schools will be the same.
Everything occurs in different ways, and schools are never the main source of problems. Gabadhu waxa ay tiri todoba maalmood in uu iskuulka uu furnaado dhibaatadani maxalinayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka arintani ka dambeeya laga yaabo inay ula jeedo kale ay fahansan yihiin, laakiinse haddii ay doonayaan in ay xaliyaan dhibaatooyinka ka taagan waddankan Ingiriiska, siiba dhalinyarada in ay markaasi samayn karaan arrimo kale ama siyaabo kale ee looga hortagi karo dhibaatada haysata caruurta ku nool waddankan Ingiriiska oo ka cabanaya arinta bullyingka iyo dilalka kala duwan ee ka dhacaya waddankan Ingiriiska. Waxaan isku dayi doonaa mar waliba inaan idin soo gudbino heerka ay marayaan dhibaatooyinka lagu hayo ardayda dhigata dugsiyada sare ee waddankan Britain. Maadaama dib loogu laabtay xilliga waxbarashada ee waddankani Ingiriiska, ayaa iskuulada qaarkood waxa ay qaateen go'aan ku saabsan in gabdhaha aysan qaadan karin ama aysan gashan karin goonooyinka gaagaaban. Iskuulada qaarkood ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen laga bilaabo haatan in gabdhaha loo ogol yahay in ay qaataan surwaallo, isla markaasina surwaalladaasi aysan noqonin kuwa jirkooda ku dhegan. Iskuulka lagu magacaabo Prior School of Lewis oo ku yaala East Sussex ayaa waxa ay sheegeen in ay maalintii shalay gabdho ka tirsan iskuulkaasi ay arintaasi ay kasoo horjeesteen, isla markaasna ay bilaabeen in ay mudaharaad ay ku sameeyaan albaabka hore ee iskuulkaasi. Goobtaasi waxaa durbaadiba u soo gaaray ciidamada booliska, isla markaasina gabdhaha halkaasi ka waday. Madaxda sare ee dugsigaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay iskuulka arintani ay ka go'an tahay, isla markaasina laga bilaabo haatan iskuulkaasi uusan ogolaan doonin in gabdhaha ay ku dhigtaan goonooyinka gaagaaban. Jaamacadda weyn ee Oxford oo ku taalla waddankan Ingiriiska, isla markaasna ka mid ah jaamacadaha ugu caansan ee waddankani, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka cuna khudaarta in looga baqayo in uu ku dhaco xanuunka strooga oo ah wadnaha oo si degdeg ah u joogsada. Jaamacaddan ayaa waxa ay sheegeen saddexdii sano ugu dambeeyey in ay baaritaano kala duwan ay ku sameynayeen dad kor u dhaafaya 48,000 oo qofood, isla markaasna ay caddaatay dadka khudaarta cuna oo keliya in aysan jirkooda helaynin vitaminada qaarkood oo laga helo hilibyada kala duwan ee bulshada caalamka ay cunaan. Waxayna sheegeen ugu yaraan 2,820 qofood in ay jirkooda ka waayeen vitaminoyin loo baahan yahay in ay bulshada ay cunaan. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in 1,072 qofood dadkaasi uu ku dhacay stroog oo ah wadnaha oo si degdeg ah u joogsada. Sidoo kale waxay ishaaca ka qaadeen in ay baaritaan ay ku sameeyeen wiil dhalinyaro oo 14 jir ah, isla markaasina ay ogaadeen wiilkaasi in uu indhaha iyo dhigaha labada u beelay. Baaritaankaas ayaa waxaa caddaatay in wiilka jirkiisa laga waayey gebi ahaan timinooyinka qofka bini'aadanka laga doonayo. Wiilkani 14 jirka ayaa waxa uu reerkooda uu ka diiday in uu cuno raashinka oo idil, isagoo mar ba cunayay krisbisyada kala duwan oo markaas uu ku jiro krisbiska lagu magacaabo Bringo ay dhalinyarada iyo caruurtaba ay aad iyo aad ay u jecel yihiin. Reerkiisa ayaa waxaa la wargeliyey in wiilkaasi aysan u soo laaban doonin iftiinka indhaha iyo dhigaha labadaba. Haatanna waa xubinteeni kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaro saaxiibtinimo badan ayaa waxa ay ka dhaceen caalamka, isla markaasina waxaad moodaa in kooxaha ay soo bandhigayaan xirfad aad iyo aad u qurux badan. Xulka qaranka ee waddanka Brazil ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay dhex martay xulka qaranka ee waddanka Colombia. Cayaartaas ayaa waxay ugu soo idlaatay 2-2 ay barbardhac isku dhaafi waayeen Brazil iyo waddanka Colombia. Sidoo kale xulka qaranka ee waddanka Jarmalka
iyo waddanka Netherland ama Holland ayaa ciyaar aad u xiiso badan ay dhaxmartay. Ciyaartaas ayaa waxay ku soo idlaatay 4 gool oo ku dhan iyo 2 oo ay guusha ku raacday xulka qaranka ee waddanka Netherland. Sidoo kale Ivory Coast iyo waddanka Benin ayaa kooxda Benin ay 2 gool ihal ay ugu awood sheegteen maroodiyasha qaarada Afrika ee Ivory Coast. Sidoo kale Tunisia ayaa 1 gool ever waxay ugu awood sheegatay waddanka Mauritania, halka Morocco iyo waddanka Burkina Faso ay isku dhaafi waayeen barbar dhaac 1-1. Waddanka Mareykanka ayaa ciyaarad u kulul waxay dhaxmartay waddanka Mexico. Ciyaartaas ayaa 3 gool iyo ever waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka ee waddanka Mexico oo si wanaagsan ugu dhaxmuuqday ciyaaryahanka Chicharito kooxda West Ham United oo haatan u wareegay kooxda Sevilla ee waddanka Spain. Waa Salim Salad Dore wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni kickoff ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.